kuso dhawaada warka galabnimo aan sidoo media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar kombel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo talaada ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan ali joog xog xasaasi ah gudoomiye waaxid lagu dilay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya dabley hubaysan ayaa goor dhaweyd gudoomiye waaxid dil toogasho ugu geysatay degmada kaxda ee gobolka banaadir sida dad deegaanka ah ayay u xaqiijiyeen warbaahinta gudoomiye waaxid ka la dilay oo lagu magacaabi jiray ibraahim colow cali ayaa waxaa dilka loogu geystay waaxdii uu maamulayay ee siinka dheer ee degmada kaxda wararka ayaa intaasi ku daraya in dableydii fulisay dilka gudoomiyaha ay isaga baxsadeen goobtaasi iyada oo ay halkaasi gaareen ciidamo badan oo ka tirsan booliiska soomaaliya iyo ammaanka gudoomiye colow ayaa xilliga la tooganayay ku sugnaa waaxda shanaad ee degmadaasi oo uu maamulkeeda gacanta uu ku hayay lamana oga sababta ka dambaysay toogashadaasi ma jirto wax war ahi oo ka soo baxay laamaha amniga oo ay iyagu baaritaan ka bilaabay xarunta waaxda iyo degmada kaxda ee dilka ka dhacay si kastaba dilalka qorshaysan ee noocan ahi ayaa inta badan waxaa magaalada muqdisho iyo gudaha soomaaliya ka fuliya kooxda al-shabaab ilaa haddana ma cadda in falkaani ay ayaga ka dambeeyeen dadka deegaanka jooga ayaa dilkaasi aada ugu naxay maadaama ninkaasi aada loo yaqaanay islamarkaasina iminka booliiska ay baadigoobayaan dadkii halkaasi ka baxsaday dhinaca kale xukun dil ah iyo xabsi dheer oo lagu riday xubno ka tirsan kooxda daacish ee soomaaliya maxkamadda ciidamada maamulka puntland ayaa xukunno isugu jira dil iyo xabsi ciidan ku riday saddex nin oo lagu helay in ay ka tirsan yihiin kooxda daacish ee ka dagaalanta deegaanada maamulka puntland saddexdaa nin ee lasoo taagay maxkamadda ciidamada puntland ayaa fadhigeedu yahay magaalada boosaaso ayaa lagu eedeeyey in ay ahaayeen argagixiso ayna geysteen falal isugu jira dilal iyo falal dembiyeed kale oo aada u fara badan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobollada bari sanaag highland karkaar iyo gardafuul ibraahim bile maxamed ayaa shaaciyey in raggani lagu helay dembiyadii lagu soo eedeeyey maxkamadda ciidamada ayaana xukun dil ahay ku riday aadan maxamed xasan iyo abshir maxamed cabdiraxmaan tooshle halka labaatan sano oo xabsi ciidan ahay maxkamadda ku riday maxamuud shiniyow cali kooxda daacish ayaa ku xoogan deegaanada maamulka puntland gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka bari waxa ayna kooxdaasi gudaha puntland ka fuliyaan dilal qorshaysan iyo weeraro kala duwan oo halkaasi ka dhaca dhinaca kale garoonka diyaaradaha beledweyne oo sabab la yaab leh u xirmay iyo fadeexad halkaasi ka taagan garoonka diyaaradaha magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa mar kale xirmay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay halkaasi uu ka da'ayay roobab mahiigaan ahay oo xooggan wariyaasha beledweyne ayaa soo sheegaya in gebi ahaanba uu xirmay garoonka diyaaradaha islamarkaana gudaha garoonka ay buux dhaafiyeen biyihii ka horay roobka ayna jirin wax duulimaad ahi wararkaan helayno ayaa sheegaya in beledweyne ay ku xayiran yihiin dad kala duwan oo qaarkood xanuunsan kuwaasi oo doonaya inay soo aadaan magaalada muqdisho hase yeeshee lagu wargeliyey in duulimaad uusan jirin kadib markii uu xirmay garoonka madaxa garoonka ugaas khaliif oo warbaahinta la hadlay ayaa carabka ku dhuftay inay rajaynayaan in 48 saac gudahooda uu ku furmo garoonka ugaas khaliif ayna dib u bilowdaan duulimaadyadii garoonka oo hakad ku jiray saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan iyo deegaano kale ee hoostaga magaaladaasi ay ka da'een roobab xooggan oo ay ku diirsadeen dadka iyo duunyadaba sidoo kalena biyo fara badan ayaa yaalla waddooyinka inta badan xilliyada ay roobka ka da'ayaan gobollada hiiraan ayaa waxaa saameyn ku yeeshay isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha ee isaga kala goosha deegaano ka tirsan gobolkaasi isla markaasina waxaa xirma garoonka diyaaradaha magaalada beledweyne xog xasaasiya sheikh shariif sheikh axmed oo ku wajahan magaalada jowhar isla markaasina doonaya inuu fila soomaaliya ka maroojiyo gacantooda dhismaha maamulkaas hirshabeelle oo laysku hallaynaya si kastaba ha ahaatee halkaasi ayaa lagu tashanayaa in xildhibaanada la kala boobo madaxweynihii hore dowladdii kumeelgaarka aheed ee sheikh shariif sheikh axmed iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa ku wajahan magaalada jowhar ee gobolka shabeellada dhexe halkaasi oo laga dareemayo soo dhaweyntii ugu dambeyso aada u fara badan warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in saacadaha soo socda uu sheikh shariif sheikh axmed tegi doono gudaha magaaladaasi jowhar oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada hirshabeelle islamarkaasina fila soomaaliya fahad yaasin iyo madaxweyne farmaajo ay awood ku muqooninayaan sidoo kale ilo wareegyo muhiim ahi ayaa inoo sheegaya in madaxweynihii hore ee soomaaliya ka qaybgeli doono dhismaha dowlad goboleedka hirshabeelle gaar ahaan arrimaha soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi oo dood xooggan ay ka taagan tahay sheikh shariif iyo xisbigiisa ama mucaaradka ayaa wata sanbaloolshe iyo rag kale oo la sheegay islamarkaasina lacagtii ugu badneed ayaa ayagana dul dhigi doona
ahaan sida ay u helaan maamulkaasi madaxweyne ay wataan ayaga si ay ula tartamaan filla Soomaaliya. Shariif Sheikh Ahmed ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda Hirshabeelle ee ku sugan Jowhar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Hirshabeelle oo muddo fog wajahaysay dhibaatooyinka adag ayaa hadda ku jirta marxalad kala guur ah iyadoo lagu muransan yahay qabsoomidda doorashooyinka maamulkaasi. Si kastaba, safarka Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya oo uu ka waday kulamo siyaasadeed. Lama oga inuusan bololasho la socdo, hase ahaatee waxaa loo badinayaa inuusan bololasho la socdo maadaama xisbiga madasha qaran uu ka mid yahay musharaxna uu yahay. Si kastaba ha ahaatee, haddii Sheikh Shariif iyo mucaaradka ay kaga guuleystaan, Fahd Yaasin iyo farmaajo magaalada Jowhar waxay heli doonaan xildhibaanada maamulka Hirshabeelle, isla markaasina madaxweyne ayaga daawacsan ayay heli doonaan. Dhinaca kale, wafdi ka socda beesha caalamka oo gaaray dhuusa mareeb, xubna ka socda beesha caalamka isla markaasina uu hogaaminayo ergaga gaarka ay xoghayaha qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada dhuusa mareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud. Wafdiga oo horkacayay James Iswama ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilada AU midowga Afrika, Francisco Maderi iyo Igad Jamal Xaaji Axmed. Xubnaha ka socda beesha caalamka ayaa waxaa garoonka dhuusa mareeb ugaas nuur ku soo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo mas-uuliyiin aad u fara badan. Ujeedka safarka wafdigani ka socda qaramada midoobay AU midowga Afrika iyo Igad ayaa waxaa lagu sheegay mid ku qotoma arrimaha doorashooyinka 2022 siyaasadda iyo amniga. Sidoo kale, qorshaha wafdigani ayaa waxaa qayb ka ah in dhuusa mareeb ay ka hirgelinayaan xarun ay leedahay qaramada midoobay, taas oo laga hagi doono howlaha horumarineed ee ay hay-adaha hoostaga qaramada midoobay ka wadaan Galgaduud iyo Mudug. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale inta ay joogaan caasimadda Galmudug kulamo kala duwan la yeelan doono madaxda sarsare ee maamulkaasi. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo heshiis laga gaaray kadib shirar ka dhacay magaalooyinka dhuusa mareeb iyo Muqdisho. Dhinaca kale, xog hoose Cumar Finish oo xaalad caafimaad u jooga dalkaasi Turkiga, ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish uu arrimo caafimaad u jooga dalka Turkiga. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in guddoomiye Cumar Finish uu ku soo kacay xanuun la sheegay in uu ka dhashay dhaawac hadda ka horka soo gaaray madaxa, gaar ahaan meel u dhow isha. Xanuun weyn ma ahan, waa dhaawac mararka qaar ku soo kaca oo isha agteeda ahi, waana firir aan la bixin karin. Haddana waa caadi xaaladiisa, waxaan dhihi karnaa waxa uu u baxay hubin caafimaad oo keliya, ayuu yiri mid ka mid ah shaqaalaha xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kalena aad ugu dhow guddoomiyaha, dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay guddoomiye Cumar Finish ayaa ku maqnaa dalka Turkiga, waxaana la sheegayaa in uusan ilaa hadda imaanin. Cumar Finish ayaa ka maqnaan shirar iyo munaasabadooyin ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii tegay. Warbaahinta ayaa sidoo kale dhowr maalmood ka hor wareysay inuu arrimo caafimaad dalka Turkiga u joogo wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, Cabdullaahi Goodax Barre, isla markaasina wasiirada aan lagu soo darin.